Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxay magaalada Nairobi ayaa ku bilaabay su'aashan oo ahayd: miyaad ogtahay in hilibka dameeraha la sharci gareeyay oo shahaado lagu bixiyay in dalka Kenya lagu isticmaali karo? Sharciga tayada hilibka ayaa kaabis lagu sameeyay sanadkii 2012kii, waxaana uu ogolaanayay in hilibka dameeraha iyo fardaha lagu isticmaali karo waddankani. Hiliblayaasha ayaan u haysanin shati ay ku iibiyaan hilibka dameeraha. Dhinacyada danaynaya dadka iska leh kaawanada gowraca ayaa liisama ka raadinaya saraakiisha xanaanada xoolaha si loogu ogolaado inay gowracaan isla markaasina ay hilibka dibadda u iibgeeyaan. Degmada Nakuru, sarkaal caafimaad oo ku sugan Samuel Kinori ayaa sheegay in sharci garaynta hilibka dameeruhu ay timid kadib cilmi baaris lagu sameeyay khatarta caafimaad ee xayawaanka. Tijaabooyinkii la sameeyeyna waxay caddeeyeen in hilibka dameeruhu uu la mid yahay kallood oo kale, waxaana heshiis lagu gaaray in liisama la siiyo kuwa danaynaya ku hawlan gowraca. Hilibkani ayaan lagu isticmaali doonin gudaha waddanka, laakiinse waxaa loo dhoofinayaa dibadda. Kaawaanka gowraca ee la yidhaahdo Goldog ayaa ku yaala deegaanka Magotia oo ka tirsan degmada Bringu. Kaawaankani ayaa waxaa la sameeyay bishii Abriil ee sanadkii 2016kii, waxaana iskale nin Chinese, nin Shiino oo ganacsado magaciisa la yidhaahdo Mr. Lu Dongbin, waana ka kaliya noociisa ee ku yaala waddanka. Shaqaale ka tirsan wargeyska Daily Nation oo booqday xaruntaasi ayaa waxay sheegeen inay arkeen 700 oo dameer oo markaasi sugaya in la gowraco. Doonliin ayaa waxa uu sheegay in aad ay u hoosayso dameeraha soo gaaraya, isla markaasina ay ku tiirsan yihiin dameero laga keeno waddanka Tanzania iyo degmooyinka Turkana, Transmara iyo Maralal oo ka tirsan waddanka Kenya. Nin kale ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha ee waddanka Kenya aanay u ogolayn inay gowracaan xoolo miisaankoodu ka hooseeyo 100 kilogram. Allaga Sangoyo oo ah maareeyaha shirkaddani, maareeyaha shirkadda Goldog, ayaa waxa uu sheegay in maalintii ay gowracaan ilaa 300 oo dameer. Dadka Kenyaanka ay waxay sheegeen in iyagu aanay isticmaalin hilibka, laakiinse hilibkaasi waxaa loo dhoofiyaa waddanka Shiinaha.